دات كيغي لقحيي ها او سديد يو صدن اقل ها اي مدويهين او قاشا دي لقاضي او ما كوي بيرها فلي لقاضي ها وحن شيغينا ادي اي قصيصو ما قرانيسا ما قرب الدومنو انما بهاب العلي وقاشا بهاب العلي ما قرب الدومنو عدي اي قصيصو قبل خوتن باكر بدومن قبل خوتن باكر بدومن ee waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa cidii ay qusayso si degdeg ah hadii loo soo dayn waayo waxa weeyi waxa laga doonayaa ka dhici nabadgelyada Soomaaliland khalkhal bay gali ah waxa weeyi waxna mara anaga shan tajid ee isku xidha xeebta iyo anaga namarta shan tajid baa waan goynayna dibta eega yibi qaata horta shirqool bay taasahayd umay socon marka gurmad ma hayne dadkii Itoobiya ka soo duuleenna soo galay umbay iyaguna arintan bay asixinay waxaa tii ka dambeysay inaan anagu markaan wax gurmada ka weynay dawladda inaan dhaadhacno oon beerahayagii wixii ay reebeen birihii wixii ay noo reebeen aan ku qodqodno dhulkii waxaa nagu dhacday inay dawladdii soo socotoy intay boroom soo qaatay iyo BKM lana marsha anaga Itoobiya kuwii nagaga soo duulay ee reerahayaga baabashay ubadkayga qaxiyay halkan ay galaan habaas bay qoryaha haystaan faanti kantara dawladda waddada marta way aragtaa dawladdu farar kama qaado lama hadasho shalay tolana annagayna wada qaaday intay baroon nagu mirtay ilaa buuraha dadkii baadiyaha joogay meelaha naanabay ee qaxay ee qalloodii dhulka laga soo guuray ee ciyaalkoodii horarka ka qaatay ardaaga meelaha bacabay galaan dhaxan baa laysay gurmad baan ka sugeynay inay yidhaahdiin soo cesha dadkii maxaa dhacay oyna wareystaan baan dee meesha ka eegayna anagu gacanqabasho may dhicintaasina caqiladii halkii lagu riday ku jiraan intii ka imateena wixii xabadda lagu beegsaday buuraha gale maana wixii kale way haahaabiyeen waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliland haddii arrintaa sida dhaqsaha badan leh aw faraha uga qaadi waayo arrintaa shirqoolka waxaan u sheegaynaa inana anagu dagaalku waxba una nalaahayn arrin aan ku seexanay amba aan ku sare kacnay aynan ahayn laakiin la naga doondoonay haddana wax nabadgelya aynan jiraynin ilaa caaqilada iyo odayaasha iyo dhallinyartii halkaa laga qaaday la soo celiyo oo bartoodii la keeno dhibtii halkaa ka dhacdayna la dayo ceelasha 18 mitir ceelka ahaa lacagta ku baxday oo la garanayo mar 18 mitir dakhliga ku baxay waa la fahmayaa bal malaynaa caalamku u garanayaa dee intii oo la keeno lacagtii halkaa nagaga luntay oo la soo saaro dadkii oo la keeno beelihii qaxay oo halkii lagu cisho raashinadii daayarku cuno u baxsho taasi haddayna dhacaynin waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliland inana wax Soomaaliland la yidhaahdo oon sugeyno oo halanka jira inana jirin nimba qorigiisu waa wuxuu waxaa jirtay dagaalo la soo qaaday oo Itoobiya laga soo duulay beelo degan jix la yidhaahdo maxaan ku dhahay qaxootiga ay gub la yidhaahdo oo la baabashay oo bartoodii iyo maalkoodii bal khasaarshay oo la bilil qaystay yaa jiray dowladdan gurmad ka sugeynay waxay gurmada noo tartay oo noogu soo gurmatay ma haynaa anagu caaqilinteedii bay gurtay maxaan kula dhalinyaradii bay gurtay burburku gaadhay qasaarihii la geystay ku kula bilil noo geystay waxaan laga sugeynaa leena madaxweynaha Muuse Biixi annaka dhimashada waxba nala maaha yaa hadduu moodayo inuu nabadgelyo ku hurdaayo siyaasiyad barrageed hoos dib u geli doonaa dowladda Soomaaliland way baabi way burburi inuu soo sabistu malaha moodaya malaha daysaaq unba dowladda hadduu isagun dowlad ku wada dowladin ka yimaadaayo way burburi dowladda Soomaaliland annaga dhimasho dalkayaga cidna ugu daba fadhiisan mayno uguna haybaysan mayno ciise walaa ciise ugu haybaysan walaa Muuse Biixi ugu haybaysan dhimasho ka naqaan anagu ya dhimasho iyaga ka naqaana dal nagama goor naga dhigtaa noogu laakiin markii xilka loo aasaasay Muuse Biixi Cabdi waxaan haysta dhibaatooyin cadcad oo aan geel la isku soo goobanaynin waxa weeyaan ayaa nagu haysta gobolka Salal waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo bada saafka gobolka Salal haddii uu naga qaban waayo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka helay uu leeyahay waxa weeyaan anagu ka dumar ahaan waan dareeray haddaan ay beesha Baabar Cali jabhada yadan biyaha u qaadnay waxa weeyaan ceelasheedii waa la dumiyay dadka ayagu way wada xidhan yihiin naxaabiista jeelasha laga buuxiyay tan iyo argeysa haddiina loo soo dayn waa sida ugu dhaqsaha badan annagu dil baan ka naqaanaa taalo inkastoo raggii maqan yihiin oo qaashi maqan tahay oo aqalladii maqan yihiin bada saabku sidii uu rabay u dhacday Baabar Cali beer beer maysa buu yidhi wasiirka arrimaha guduhuna sidii uu rabay waa dhacday dee halkan waa halkan ku dhalanay
تهدي عركي يوم حنا عجها دول كا كقاعدة اللي نقول يا نجي ده شيء ضم عركي أنت جنا مصاب يحيو عيسى دين عاد صارت ساقي عيسى سو قلا النقدين أنا قلا لكن لبني لكن كلي ذي أنا هاي كلي ذي أنا إلهنا وكلي دي أنا قلنا وحن ربنا سمينا إنا أدير هجا يا جي سيدا وجود دخس بدن لنوجو سيدين وسيدا وجود دخس بدن وقاشة يا ذي أقل ذي يا ذي تلير تي يا ذي رجا يا جي هدي أنويني أنا قلنا وحن دارنا سمينا إنا أنا قلنا وحن دارنا سمينا إنا بيرة هيا جو سات داير كوف فرد سنة يا أقل ذي ذي بس أبحن داير كوف فرد سنة يا جي دوين تي ذي بس دا وجودي رجا يا جي بافير هلا وده جوي رجي جوي وي شوغان ما مقنو مقال ذا كمان مقنو وي شوغان يا وحال نوغو تلقى لي مقرنا إنه سوق يا بران بافري لبعتك ساعد وصال نوغو مرايا war ma dawladda aan gafka geysanay madalkaan gafka geysanay ayaan gafka geysanay de cidan gafka geysana waayo ay halkeen la naga miraya ma cirka la naga miraya ma dhulka la naga miraya meeshii la naga miray waan garan laanahay ya muusa biixi abdi sidan deemaan sidii lagu doortay ya inaad reer dhirna casaarto ma ahayn inaad aan ciisana tooda ma ahayn ya ragan bariiska lagu karnaya taliya qaybeedka maxamed abdul qadir aadiyaha lagu qalay dabal inuu erida loo qalay bixiso iyo inuu maxamedanay halka ka taliyo waa la eegi bal siyaad barre wadanka kaga maqantaa ku dhacday walina ma kuma dhicin namaan arag anagu haween hadaana xabali halka ka dhacday maan arag siyaad barre ee tidagta maan arag laakiin maanta waxa la nagu weeraray waxaan caalamka ilaahay wali laga maqal lagu arag iyana nagu dhacday waxa weeyaan rakani ajaanibka ee kasoo duulaya Ethiopia ee kusoo duulaya dadka wadankoodi iyo dalkoodi beerahoodi sharciyeysna lagaga saarayo dalka annaku waan diidnay ragayaga beerahooda laga dhaxbixinayna waan diidnay waxa aanan diidnay laba shaalayaasha laga soo saaray bari gunti ee dal ragayagina lagaayo bari gunti difaacaya ragayaga dalkoodi ay nabadoobay balaayadi ay ka wareen bari ka imatay annakay nagu jirtaa maanta waan adigu tala gashay waxa weeyaan dunyadayadi iyo ragayagi iyo adduunkayagi dalkaaga lagu xoreeyo muuse bixiyo laguna xoreeyo oo ogtahay oo kugu gargaarnay annakana waxa noo soo dirtay dagaal iyo hub iyo dawlad isla socota noo soo dirtay waa la ogyahay taas haddaan la ogeyn dawladdu ma ka dulanka wada ayay gargaartaa mise ka ana wadin reerkayagii oo degan oo ubadkii hurdo oo raggii beerahooda ameenka laga shaqeeyay ka bacdina waagu markuu baryay xabasinka laga wada gashay kolkii laga gashayna ma sidee loogu talagalay inuu buurta lagu eryado oo xabid lagala daba baxo ka bacdi haday beerahoodi balintay ina hadda xarxaaratay ilaahdeen saa loogu talagalay intood kas waxay hub xargeys iyakana bikam balaayo sancad jaarki Ethiopia wax kasta laakiin lamana sheegay lamana arkayo islaamahay de ku macsuumeen oo waxay ku macsuumaan ragga oo wax kasta iyaka uu dhaqaale ma yaalayna dana ku taas waxaan ka naqaanaa hub iyo dagaal iyo nolol cad baan ka naqaanaa hadii kale nabadgelyo xoraan rabnaa raggayagi iyo odayadayadi iyo dadkayga lagu raaf tuubka lagu guray xaafadooda lagu guray tukaanadooda lagu guray halno anigu waxaan leeyahay dawladda Soomaaliland ayaa wax ka sheegaya Muuse Biixi iyo bara saabka iyo wasiirka arrimaha gudaha taliyaha qaybta taliyaha rugta intuba ma aha dad cadaaliya intuba ma aha dad Soomaaliland u dhashay oo u dhaxeeya anagu waxaan nahay dad muwaadiniina oo dalka u dhashay oo ciidda u dhashay oo carrada u dhashay dadka joogaana ee ishayaa ee labada beeloodina waa laba beelood oo isdhashay oo meel ku wada dhashay waxa ka dhex faa'iideysana nin daaqsiya oo dalka yimiday ninka daaqsiga ah ee dalka yimiday waxa soo dirtay Muuse Biixi Muuse Biixi reer galbeedku uu ku tarabitaan u malaynaya wuxuu rabaa inuu dadka tirabatay isdilaan oo isdhimo oo tirada ay ka isdhinto malaha tirada ku badato tirakoob ka qaaday reer galbeedka haduuna reer galbeedka tiray ka qaadin bariga haduu qalalaasa ka dhaco wasiiru u diraa madaxweyne ku xigeen buu u diraa culimaaddiin buu u diraa uqaal buu u diraa odayaal buu u diraa annaga wuxuu naa soo diraa oo wax qorisita wax dhoona qaataa wax dhan jira wax laba shaadlaa wax laba qalbiilaa waxaan dadka runta u kala sheegayn waxaan rabnaa dawlad cadaali ah oo runtan oo kala sheegta oo haddii dadku ay kala khaldan yihiin wixii ay kala haystaan dadku wax weyn ma kala haystaan dib weyn iskuma hayaan intii dhex taalay wax buuboonaya iyala naa soo diraya dadkana in dam ka seenaysa inoo dhooni ka qaadanaysa dhooni qaata looma baahna Muuse Biixi Muuse Biixi waxaa ku hoos yaalla gondaal saayra joogaad ku maasha waan qaadanaynaa gondaalka gondaalka markaa ka qaadano sucuuda barku diidi waa wixii alla ku siiyade akaanani waliba u sii waxa weey dawladda Soomaaliland waxay anagana tustay yaa inaan muwaadin ahayn
anagu muwaadin baan nahay oo waxaan nahay dad dalka u dhashay oo la yaqaano oo magacyo maamus iyo karaamo ku leh dalka waxay gaadhay dawladdu heer maxaan ku raaday ka dambeeyso qolana ugu soo duushay oo aan muwaadin ahayn oo ka timiday meel loo geeyay waxa weey qoladu markay nagu soo duushay anaga waxaan nahay dadkii dhulka deganaa ee ku beernaa ee Ilaahay ku beere baan nahay beeraha ayaga ka qodanaa waxaan nahay dad qodaala waxaan nahay dad degana aan abidkood badan uga guurin dalka dad baan nagu soo guuray oo na soo dul degay dabadeed dagaal baan nagu qaadeen waa loo yeetay nagu sameeyeen xilli waana ooguna barin habeenna laga tagay soo galayaan maxaan ku dhaahay xafada ayaga xabad bay nagu soo galeen dabadeed xabad markay nagu soo galeen way farxeen reer ayaga caruuraha joogay iyo inamada dhalinyarada ay qodanaysay beeraha xabad baa lagu garaacay ilaahay baan u qorin inuu qof ku dhinto dharkoogii baa u daldaloolisay wallahi ayaa maanta caddayn hadii Soomaaliland doonaysana shamiisadii inamada yaryar ee xabadda ciise soo riday ay saa u gashay ay maxaa ku daldaloolisay ayaa la hayaa dabadeed dawladda Soomaaliland markay timiday waxay samaysay qolo dhinaca saartay qolada ay dhinaca saartay waxa weeye waa qolaan muwaadin ahayn annagu muwaadin baan nahay sharaf iyo maamus baan ku leenahay dalka Soomaaliland waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa annagu ma nihin ajaanib qolo muwaadin aan nahay hadii la soo doontay oo beer ayaga lagu soo doontay ciidina soo doonatay aad garab ka saartay oo ciidanka soo dirtay aad ku tiri dhashiika ku garaaca yaa markay farxeen ay buut sigeena dhashiike iyo sheekaa way ku garaaca aad tiri yeeli mayna anagu taas rag iyo dumar baan anagu tahay yeeli mayno la naguna garaaci mayna sheekaa aad noo soo dirtay ooladana soo gashayna waan iska celinaynaa bacad sooraha iyo cadceedaa dhigta noo soo saartay waxa weeyaan ayaan ka hadlaynaa waxaanan la hadlaynaa dawladda Soomaaliland waxa waajib dadka inba sidii ay ilaahay meel wada dhigay walaalu tahay ay wax isku tahay haddii aw ismaan dhaaf dhaco ay dhibitimaado oo jaarku iskhilaafaan xal iyo islaanimo loogu dhawaadaa xal iyo islaanimo iyo loogu dhawaadaa waxa waajan horta halkani kolka la eego dawladda Soomaaliland marka la eego islaanimo way ka dhamaatay xaqna uu ka dhamaaday dawladda Soomaaliland lababa way lahayd labada cidooda ishaysa inay wada xidho oo ay wada garaacdo xaq bay u lahayd ragaanu dalbaadagayaan doortay oo ragaanu riyaaqayeen reerka uga baxow ragaan cadawgiin ha jabo ugu codeynayo abaalgud waxaan u helay suuga iyo baroon abaalgud waxaan u helay sahantag sahantag waxaan u helay suuga iyo baroon waxa weeyaan hadduu waxaan lahayn maanta awdan yahay hadday aabashayaashayadu maanta xidhan yihiin abaalgud waxaan u helay suuga iyo baroon abaalgud waxaan u helay baaska oo ilaygu xidho abaalgud waxaan u helay ooriyaha la tumo abaalgud waxaan u helay aqalada la tumo la baadho abaalgud waxaan u helay caalamka oo maxaan ku dhaday beeraha iyaga oo maxaan ku dhaday cid kale loo xoreeyo xoog loogu qaado waxa weeye ani rafaadeedhan innagana rabayni qaban ya ani rafaadeedhan innagana rabayni qaban waxa weeyaan sheeka isku soo wada duubo Saylixiyo Muuse Biixi kuma lihin xaqan kuma lihin ilaahay baa se ka goyn hadday noo soo deyn waayaan inamadayada iyo qaashayada ay xaqdarrada ku qaadeen ay suugiya baroonka la kaashadeen hadday noo soo deyn waayaan oo ay habaas iyo xariirad iyo heemaal intaba xal ka raadin waayaan anagu waan dhammaanaynaa dhimashaduna xaq weeyaan waayo meel aan ku dhuumanaaba ma jirto shaarka iyagu sidaasuu noo eryanayaa haddaan samaroonahay dawladduna dhinacay saartay waxa weeye hadday bada saabta iyaga ka mas'uula hadday taliya qaybeeta iyaga ka mas'uula hadday taliya saldhigta iyaga ka mas'uula waxaan leenahay wasiirka arrimaha guduhu waa dhan laycad cid buu u shubtay cidda soo raacdana amarkii uu siiyay ku shaqaynaya waxa weeyaan anagu waa dhimanaynaa mar layba dil baan ku xakunayn oo waan dhimanaynay ilaahay itixaan buu adduunyada noo keenay itixaankii uu ilaahay adduunyada noo keenayna haddii uu ka dhigay ciidanka Soomaaliland iyo mas'uulkeega haddii uu ka dhigay waxa weeyaan haddana si degdeg ah xal loo gelin anagu waan dhimanaynaa